fadlan caafimaadkaagu waa caafimaadkayga. Ka taxadar xanuunka safmarka ee COVID-19. Haddii aad isku aragto calaamadaha iyo astaamaha uu leeyahay coronavirus, fadlan ha qarsan. Wixaad qarsataa way ku qarsadaan. Si degdeg ah u kaalay goobaha caafimaadka si aad naftaada iyo nafta qoyskaaga u badbaadiso. Si aynu uga hortagno faafidda xanuunka coronavirus oo fara ba'an ku haya bulshadeenna, ku dadaal af xirka. Fadlan ha booqan qof u xanuunsanaya xanuunka COVID-19. Hana ku degdegin inaad tagto goobaha karantiinka ee dadka lagu hayo. Ku dadaal farxalka iyo habraacyada lagu talagalay ka hortagga xanuunka coronavirus. Ha tagin goobaha buuqa ah ee bulshadu isugu timaado si aad u ilaaliso caafimaadkaaga iyo qoyskaaga. Walaal taxadar oo qaado fariimaha wacyigelinta si aad u badbaadiso naftaada, qoyskaaga iyo qarankaba.